halkani waa Anfield Stadium. Maxamed Salah booskiisa ma ka fariisanayaa? Ah, socon. Way. Imi ka harayaan galo. Madaxaf Liverpool ayaa galaya. Ama museum kan ayaa galaya. Waxa isla socon. Anfield Stadium ayaa imi ka jooga. Hoyga horyaalada Yurub. Anfield Stadium. Wuxuu hoy u ahaa kooxda Liverpool ee ka dhisan gobolka Merseyside, gaar ahaan magaalada Liverpool, tan iyo markii kooxda la aasaasay sanadkii 1892. Kahor xilligaasi wuxuu ahaa hoyga kooxda Everton sanadihii 1881 ilaa iyo 1884, markaas oo khilaaf uu ka dhex dhacay madaxweynihii kooxda iyo kooxda Everton, iyadoo Everton ay u guurtay garoonka Goodison Park oo imika ay ku ciyaarto, kaasi oo wax yar u jira garoonkan Anfield Stadium. Waa mid ka mid ah garoomada ugu caansan adduunka, waana garoonka toddobaad ee ugu qaadka weyn waddankan Ingiriiska. Garoonka wuxuu qaadaa ku dhowaad 54,000 oo qof. Liverpool waxay ku guuleysatay koobo fara badan, waxaana ka mid ah 19 koob oo iskugu jira Premier League iyo koobkii Division 1-ka. Waxay kaloo ku guuleysatay 6 mar koobka Champions League, waana kooxda ugu badan ee ka dhisan Ingiriiska ama Premier League ee qaaday koobabka ugu badan ee Champions League. Liverpool waxaa sidoo kale qaanadeeda ku jira 7 koob oo FA Cup-ka ah, 3 koob oo UEFA Cup ah, 8 koob oo ah EFL-ka, 4 koob oo Super Cup-ka ah, iyo 1 koob oo ah koobka kooxaha adduunka FIFA Club World Cup. Waxaa laga yaabaa malaayiin iyo malaayiin qof oo dunida ku nool inay kooxdan taageeraan Liverpool. Laakiin ninka aas-aasi oo maskaxdiisa ay ka timid kooxda Liverpool waa ninkan halkan ku yaala, taalladiisii halkan loo dhisay, waxaana loogu talagalay in lagu xuso John Holding. Halkan waxaa lagu xusayaa taageerayaasha kooxda Liverpool oo ku dhintay dhacdadii caanka ahayd ee Hillsborough. Si dadkaasi aan loo iloobin taariikhdoodii, ayaa halkan marka la galayo madxafka Liverpool waxaa yaala magacyadoodii 92 qof oo loogu talagalay in xus ahaan halkan qof kasta oo soo galaya uu arko magacyadoodii. Gudaha markaas soo gasha madxafka, waxaad arkaysaa taariikh badan oo kooxdan ay lahayd oo halkan xusuus waayo wanaagsan iyo xusuusaha qaarkood oo ahaa mahaado halkani ay yaalaan. Halkan si gaar ah waxaa loogu xusayaa koobka kaliya ee FIFA Club World Cup ee kooxda Liverpool ay ku guuleysatay oo qaanad gaar ah looga sameeyay madxafka gudihiisa. Taariikhdu waa isqortaa. Waxaa halkan inooga muuqda 2 qaanadood oo looga sameeyay 2 dhacdo oo muhiim u ah kooxda Liverpool. Dhacdadan waa markii Liverpool ay ku guuleysatay markii ugu horeysay Premier League. Xagga midigtana waxaa inagaga muuqda markii ugu dambeysay ee kooxda Liverpool ay qaaday koobka Division 1-ka. Sagaal iyo tobankii koob oo la isku qasay ayaa looga sameeyay taallo halkan, taasi oo loogu talagalay in lagu xasuusto 2 taariikh ee aadka u weyn. Waa 30 sano ka hor iyo 30 sano kadib. Sawirkan waxa inooga muuqda Virgil van Dijk iyo weliba Alisson oo ah goolhayaha, oo iyagu taariikhdan kooxdu ay 30 sano kadib ku guuleysatay horyaalka Ingiriiska qayb weyn ku lahaa. Halkan waxaa si gaar ah taariikh loogu sameynayaa finalkii ama ciyaartii kama dambaysta ahayd ee ka dhacday
مجرد مادريد لابد يكون يسقاري تبانكي أو ليفربول أيكو قاعدي كوب كي لحد تشامبيونز ليغا قاند هل كان إذا كان موقت نحت الله ما ضحفك كوحدة ليفربول وقاندي كوب كي تشامبيونز ليغا لو حافظي كوب كان وحا أي قاعدي كون يسقال بقول تدباتني تدبادي مجرد روما عيارتي كما دنبايست هايدي كردعدي كوب كان تاريخ غاره اي اوليها كوحدة ليفربول وايا وحو اها كوب كي يوغوهري اي تشامبيونز ليغا اي اي قاعدة ليفربول وحانا اي كقاعدة كوحدة بروشيا مشاقلات باخ اي كردسان دالك جرمالك كاني وا كوب كي اي قاعدة تشامبيونز ليغا كوحدة ليفربول سنة كي كو سقال بقول تدباتني سديدي تاسي واحي كمعنطة هاي إلا بس انو اسحيغة ليفربول اي كو قوليستي كوب كي تشامبيونز ليغا كوب كان ليفربول واحي كو قوليستي كوحدة FC Club Brugge ee ka dhisan dalka Belgium kanina waa koob kale oo xusuus weyn u leh taageerayaasha iyo kooxda Liverpool waad garanaysan waa ciyaartii 2015 finalkeeda oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ee sida lama filaanka kooxda Liverpool ay ku haratay koobkan ayna ka qaaday kooxda AC Milan kani waa koobkii ugu dambeeyay ee Champions League ah ee ay haratay Liverpool oo aha 2019kii markii ay ka qaaday kooxda Tottenham ee ka dhisan magaalada London. Kani waa koobkii Champions League ee saddexaad ee ay qaaday Liverpool, waxaana ay ka guuleysatay kooxda Real Madrid ciyaartii finalka ahayd ee 1981 ka dhacday magaalada Paris ee dalka Faransiiska. Taariikhdu ma kala yareysato, kanina waa koobkii afraad ee Champions League ee ay qaado kooxda Liverpool. waxay ka guuleysatay kooxda Roma oo ay kula ciyaareysay magaaladeedii caasimadda ahayd ee Roma. Ma jirto goob aan ahayn halkan oo ay yaalaan lix koob oo Champions League ah marka laga reebo Liverpool dhammaan kooxaha waddanka Ingiriiska. Yurub oo dhanna waxay kaga jirtaa kaalinta saddexaad oo waxa ka badan oo keliya AC Milan oo 7 mar qaaday iyo Real Madrid oo 13 mar koobkan hanatay. waa taariikhda Liverpool ay ku faanto isla markaasna ay ugu murqa sheegato kooxaha kale inay tahay kooxda ugu magaca iyo sumcada weyn marka loo eego tartamada Europe kooxaha waddanka Ingiriiska waxay ahayd wax ku yimid dadaal iyo karti dheeraad ah oo ay muujiyeen ciyaartoy badan oo soo xirtay fanaanada guduudan ee kooxdan koobkan sida gaarka ah 2019kii kooxda Tottenham lagu qaaday ayaa kooxda Liverpool wuxuu ka saacidey inay taariikh weyn ay leedahay muujiso kooba koobka kale waa uga qiimo badan yahay kooxda Liverpool mid ka mid ah koobka Yurub ee ay hore ugu guuleysatay kooxda Liverpool ayaa halkan inooga muuqda. Stephen Gerrard oo muddo dheer u ahaa kooxda Liverpool kabtan, taariikh gaar ah ayuu ka mudan yahay kooxdan, waana sababta madxafka dhexdiisa looga sameeyey qol iyo goob isaga u gaar ah oo taariikhdiisii oo dhan halkan lagu kaydiyey. Gerrard ayaa Liverpool u ciyaarayay 1989kii ilaa 2015kii. Gerrard ayaa Liverpool u saftay 504 kulan waxaana uu u dhaliyay 102 gool
mid kamid goolashaasi waxaan ku xasuusanaa ciyaartii finalka ee 2005 Champions League ay ku qaaday Liverpool. Maxamed Salah iyo Sadio Mane oo iminka xagga weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool waxay ka mid yihiin dadka ugu cudda u ah guushii ugu dambeysay ee kooxda Liverpool ay ku hanatay koobkii Premier League 2019-2020. Halkan waxay nooga muuqda dharka gaarka ee tababare Jurgen Klopp oo taariikh weyn kooxdan u soo hoyay kadib markii 30 sano kadib ay qaaday horyaalka waddanka Ingiriiska. Waa koob ay kooxdu ka qaaday kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ka dhisan, isla markaasna ka mid ah koobabka Yurub oo halkan looga sameeyey xus gaar ah iyo qol gaar ah oo loogu talagalay. Waa koobka Super Cup-ka ee ay ku guuleysatay Liverpool oo halkan iyadana si gaar ah loogu xusayo. Weli waxaan joogaa garoonka Liverpool ee Anfield Stadium. Ayaan joogaa mar dhow waxaan gali doonaa qolka kooxda Liverpool. Muddo dheer oo kooxdu aanay ku guuleysan horyaalka waddanka Ingiriiska isla markaasna aanay ku dhammaysan safafka ugu horeeya ee horyaalka, taageerayaal malaayiin gaaraya kama aanay niyad jabin oo waxay dhexda u xirteen taageerada kooxda. Waa hagaag. Imika waxaynu ku jirnaa qolka dharbadalashada ama dressing room-ka. Ciyaartoy badan ayaa halkan idin kaga muuqata. Diego Jota, Kanuta oo lambarka shanaad la siiyey oo kooxda dhowaan ku soo biiray, James Miller oo ka mid ah ciyaartoyda ugu cudda u ah kooxda, lambarka sideedaad Kieta, Firmino oo lambarka sagaalada. Tani waa fanaanada Maxamed Salah, wiilka faraacinta reer Masar ee ka mid ah ciyaartoyda iminka sida weyn ay ugu tiirsan tahay Liverpool. Gomez, Henderson oo kabtanka kooxda ah, Jones oo ka mid ah da'yarta iminka Liverpool u soo kacaysa, Elliot isagu qudhiisa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda iminka kooxda u soo kacay, Tsimikas oo Griega u dhashay dhowaana ku soo biiray kooxda, kani waa Sadio Mane, wiilka reer Senegal fanaanadiisa lambarka 10-aad u xirta kooxda, Alexis Chamberlain oo kooxda uga soo biiray Arsenal, taageerayaal badan oo reer Arsenal ayaa wiilkan aad u garanaya. Kani waa Andrian oo ah goolhayaasha kaydka, Thiago oo kooxda lambarka 6-aad u xirta kagana soo biiray Bayern Munich, Robertson oo aad garanaysaan kubadaha ku soo ridida garoonka lagu soo rido, kani waa Origi oo dhaliyay mid ka mid a goolashii 4-ta ahaa ee kooxda Barcelona ciyaartii Champions League lagu xasuuqay. Marka haddii aad maqashay Liverpool dressing room-kooda waa halkan kooxda. Halkan ay ninka ku bidaarataa lagu sheekaystaa ciyaarta hafkaan bayd marka lagu jiro waqtiga nasiinada ama isku diyaariya ciyaarta ka hor ciyaarta kadibba. Marka qolkii dressing room-ka Liverpool waa kanaa. Yaa lagaaga sheekaynin kooxda halkan ayay fariisataa dhammaantood. Halkaan ay joogaan, halkaan la isku arkahayaa. Maanta waxaa fursad u heshay inaad joogto garoonkii Liverpool, gaar ahaan qolka dressing room-ka ayaan joognaa. Marka waad u jeedaan halkaan dharka furanahayaan, kabaha furanahayaan, halkaas isku diyaarinahayaan. Qolka dressing room-ka waa kaas ah. Hadda waxaan ku fadhiyaa kursiga uu ku fadhiisto ninka leeyahay Sadio Mane. Waa kana wiilkan halkaanu fadhiistaa markuu ciyaarta leeyahay. Maanta Liverpool anaga maanta u ciyaari doona oo matalaya lambarkan 10-da waa xiran doona aan socono. Maxamed Salah booskiisa maanta fadhiisanaya aan socono. Anaa Maxamed Salah maanta ka noqonaya meeshan.
Kenny Dalglish wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii soo martay kooxda Liverpool ee wadaraha ka soo dhigay garoonkan. Taariikh gaar ah ayaa halkan loogu maamuusayaa. Waxa markii dambe uu noqday maamulaha kooxda. Imika waxaan ku suganahay gudaha garoonka Anfield Stadium. Halkan waa meesha ciyaartoydu ay ku ciyaaraan, waad garanaysaan, waa meel caan ah, ciyaartoy fara badan ay yimaadeen kuna ciyaareen halkan. Maanta aniga ayaa halkan fadhiya, waxaana ka ahay Jurgen Klopp. Waa meesha oo fariisto tababara Jurgen Klopp. Meeshan waa meesha ay fariistaan tiimka kooxda martida ah ama awayga ah. Garoonka Anfield dibu habeen iyo dibu casriyeyn ayaa lagu sameeyay. Waxaa la kordhiyay tirada dadka garoonka ka soo qayb gala kara ciyaarta iyadoo la gaarsiiyay ilaa iyo in ku dhow 54,000 oo qof. Halkan waa sida garoonka biyaha loogu rasheeyo. Waad u jeedaan shaqa ka socota. Waad u jeedaan biyaha sidaas garoonka loogu rasheeyaa intaas ciyaarta bilaaban iyo marka ciyaartu ay dhamaato iyo marka kalaba. Anfield Stadium waad u jeedaan waa garoonkii oo shaqana ka socoto. Halkan waa banaanka hore ee garoonka Anfield Stadium. Waxaa si gaar ah loogu sameynayaa xus dadkii 96 ahaa ee bishii Abriil 1989 ku dhintay garoonka kooxda Sheffield, dhacdadii Hillsborough oo taageerayaal aad u badan. Halkan taariikh gaar ah loogu sameynayo dadkii halkan ku dhintay, taageerayaasha kooxda ay ahaayeen, dad kala duwan bay ahaayeen. Marka si gaar ah ayaa halkan taariikh loogu sameeyay. Ciyaar hadaysan jirin haddii kalaba, meeshan dad badan baa soo booqda iyagoo xusaya. Halkan waxaa ka muuqda magacyadii 96 qof oo si gaar ah derbiga loogu xusay, looguna sameeyay taariikh gaar ah.